Da o yıl kusurlu bile alemsi demeydi. Fadlan hadiyen ugu usub taj subscribe. Sara gumbel kafur o da o warraki ugu dambiyey. Nagar qabihi haragada al shabaab ka tirsanay ee umbaleyga iyo qaraxyo aad u waaweyn isla markaasina ku soo qaatay raashin ayaa gacanta lagu dhigay maantana xukun adag lagu riday nagar qabahani ayaa umbaleyga iyo shacabka Soomaaliyeed inuu xasuuqo isla markaasina raashin ayuu u soo geliyay waxyaabaha qaraxsi kastaba ha ahaatee ciidamada amaanka ayaa gacanta ku dhigay maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa saakay oo axada xukun adag ku riday eedaysana Muuse Maxamed Axmed oo loo haystay inuu kamid ahaanshihiisa dagaalyahanada ururka Al-Shabaab isla markaasina uu damacsanaa inuu qarax xooggan geysto halkaasina gacanta lagu soo dhigay ninkan oo maxkamadeyntiisa ay soo martay heerarka kala duwan ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu Al-Shabaab u farsameyn jiray qaraxyada nooca bambaanooyinka F1 loo yaqaana sida lagu sheegay qoraalka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliya sidoo kale qoraalka maxkamadda ayaa lagu eedeeyey in Muuse Maxamed Axmed oo wata bam lagu dhex qariyey raashinka nooca dareeraha ah oo ka mid ah sanadkii 2019-kii ayna soo dhaafay oo lagu qabtay gudaha magaalada marka isagoo xilligaas u soo safraya deegaanada Janaale halkaas oo loogu talagalay in qaraxyada uga geysto baaritaan dheer kadib hay-adda dambi baarista booliiska ee CID-da ayaa ninkani ku wareejisay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ciidamada qalabka sida dabayaaqadii November ee sanadkii ina soo dhaafay waxa ayna isku howlaneyn baaristii kiiskani iyo eedeymaha loo soo jeediyey ninkan isla markaasina cadeymihiisii oo dhammaystiran sidii loo soo bandhigi lahaa xafiiska xeer ilaalinta ayaa sidoo kale 15-kii November ee sanadkan dalbaday mudeynta kiiska ka dhanka ah eedeysana Muuse Maxamed Axmed kaas oo markii dambe dib loo dhigay dhageysigiisa 24-kii Febraayo ee sanadkan aynu ku jirno ee 2020-ka ama bishii lasoo dhaafay inta ay socotay dooda gaashaanle Muumin Xuseen Cabdullaahi oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa u sheegay garsoorayaasha in eedeysanaha uu isticmaalay dhagar aan laga malaysan karin isagoo isku dhexmilay raashin dareere ah iyo waxyaabaha qarxa isla markaasina uu damacsanaa inuu aad u halaago ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka hooyooyinka ee degan magaaladii uu socday dhankiisa qareenka u dooday eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto maadaama uusan aqoon u lahayn waxyaabaha lagu soo qabtay isla markaasina ay macquul tahay in lagu soo hadaday ugu dambeyntii maxkamadda ayaa go-aan ka soo saartay waxaana lagu xukumay Muuse Maxamed Axmed 10 sano oo xabsi ciidan ah sida uu ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dowladda Soomaaliya wuxuuna tilmaamay in xukunkaasi uu haysto fursad kale oo ku qaadan karo racfaan isla markaasina muddo 30 cishaha loo qabanayo si kastaba ahaatee dhagar qabahaan iyo dhagar qabayaasha kale ayaa marar kasta waxaa lagu xukumaa xabsiyo kala duwan isla markaasina aan loo aabiyeelin maadaama dhagartooda laga badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed markii maxkamadda lasoo taagana aad moodaan in masaakiin ah dhinaca kale xog culus maxaa xiriir ah oo ka dhexeeya Cabdikariin Xuseen Guuleed waa madaxweynihii hore ee Galmudugga iyo dowladda Farmaajo warar dheeraad ayaa kasoo baxaya madaxweynihii hore ee maamulka Galmudugga Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka hadlay xaaladda guud ee dalka ayaa si cad kaga jawaabay tuhun jira oo ku aadan xiriirka dhexeeya isaga iyo dowladda Farmaajo oo hogaamiyo Guuleed Mr. Guuleed oo horeyna usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowladda Xasan Sheikh ayaa si cad u beeniyey inaysan jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya isaga iyo dowladda Farmaajo isla markaana uusan ku qanacsanayn sida ay wax u wado oo uu dhaliilsan yahay isla markaasina mucaarad ku yahay wuxuu sheegay in dowladda hadda jirta uu ku yahay mucaarad taasina ay caddaynayso sida uu markasta u dhaliilo ama uu kaga aragti duwan yahay dowladda ama howlaha ay ka wado gudaha dalka iyo dibaddaba madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah nin siyaasi ah Soomaaliyeed damac badan uga jiro in siyaasadda ayaa sheegay in xaaladda dalka ay cakiran tahay isla markaasna loo baahan yahay in meel loogu soo wada jeesto wax kasta oo dan ugu jirto dadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayuu yiri hadalkan ayuu sheegay Mr. Guuleed marsii horeysay ama wareysi hordhaca uu siiyey telefishinka maxalliga ah Universal TV isla markaasina dhawaan la soo deyn doono.
Si kastaba ha ahaatee, wareysigaas u dhammaystiran iyo khudbadiisa dib danba ayaa ka daawan doontaan ana sida la joogo subscribe saar imise laaluush. Dhanka kale, imise laaluush ayuu Kenya uga kici doonaa kursiga golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo dood adag ay kala dhexaysa dalka Jabuuti? Todobaadkii dhowaa waxaa soo shaac baxay in dowladda Kenya ay laaluush fara badan ku bixisay diblomaasiyiin shisheeye ah oo ay doorbidayso inay ku caawin doonto inay ku guuleysato kursiga golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee Kenya iyo Jabuuti ayaa sanadkan Juun 2020 ku tartamaya kursiga aan joogtada ahayn ee ay qaaradda Afrika ku leedahay golaha ammaanka muddada u dhexaysa 2021 ilaa 2022. Walow qaab dhismeedka golaha ammaanka uu muddo dheer ka taagan yahay muran, haddana golaha wuxuu ka kooban yahay 15 xubnood oo 5 ka mid ahi ay yihiin xubnaha joogtada ah ee leh awoodda codbixinta fiitooga loo yaqaano ee aan laga daba xalli karin, kuwaas oo kala ah China, Faransa, Great Britain waa UK, Russia iyo United States of America. Halka 7 xubnood ee ku meel gaarka ahi laga soo dooranayo golaha guud oo loo qaybiyo qaaradaha, haddana 5 ka mid ahi sanad walba waxaa loo doortaa xil wareegto ah oo 2 sanadood ah. Golaha waxaa fadhiya oo aan xubin buuxda ka ahayn cod doorashada lahayn dalka Falastiin iyo kaniisadda fitakaanka loo yaqaano ee ku dhex taala dalkaasi Talyaaniga. Inta badan musharaxa Afrika waxaa lagu xushaa isku raac wadar loo dhan yahay, balse xagaagii dhowaa guddiga hoosaadka ururka ayaa si laga haboon yahay cod ugu qaaday Kenya iyo Jabuuti oo kala helay 17 iyo 13. Taasi waxay ka caraysiisay dowladda Jabuuti soona dedejisay in musharaxnimadeeda ay si rasmi ah u soo bandhigto Kenya. Tan iyo waagaas, madaxweynaha Uhuru Kenyatta wuxuu si ba'an ugu ololeynayaa sidii uu heli lahaa dalal badan oo taageero dalkiisa. Ergeyga Jabuuti ee u fadhiya qaramada midoobay Danjire Maxamed Sayid Ducaale oo warbaahinta kula hadlay New York ayaa yiri codbixinta waxay meel kaldhac ku tahay qawaaniinta midowga Afrika. Sababtaasi awgeed ayaanu u diiday natiijada cilladaysan oo sharci darro ah iyo qaadashada qaab aan hore loo u dhicin, ayuu yiri. Wargeyska Wikileaksiti ee kasoo baxa dalkaasi Kenya ayaa fadeexa la xiriirta laaluushka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay ku bixisay 25 wakiil joogta ah ee fadhiya qaramada midoobay iyo midowga Afrika. Halkaas waxaa ka muuqda in dowladda Kenya ay si guracan awooddeeda dhaqaale ay u adeegsanayso si ay u hesho kursiga qaramada midoobay. Hadda waa kursigii qaramada midoobay ayaa laaluush lagu bixinayaa. Ma qaramada midoobay miyaa laaluushkaas aqila, islamarkaasina adduunka kale ku eedeeya inay laaluush xun tahay, islamarkaasina kursigii dhexdooda yaalay ayaa dalalkii u tartamayay qaarkood laaluush ku bixinayaan? Ilo xog ogaale ayaa wargeyska u sheegay in diblomaasiyiinta ay New York kaga soo duuleen tigidyo first class ah oo lagu qiyaasay midkiiba inuu ku kacayo 600 oo shilinka Kenya ah, oo lana dejiyey hotel blue oo aad qaali u ah, oo ah 5 star qolkiina ugu jaban yahay, oo lagu qiyaasay inuu kor u dhaafayo 27,000 oo shilinka Kenyanka ah habeenkii. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo aan loo eegin haddii doorashada lagu tartamayo iyo in kale, xubinta musharaxa ah waa inay heshaa 3-2 meel codka 193 dal oo xubun ka ah golaha guud ee qaramada midoobay. Qaaradda Afrika 3 kursi ayay ku leedahay majliska, kuwaas oo 2 ka mid ah ay ku kala fadhiistaan sanadka 2020 dalalka Nigeria iyo Tunisia. Si kastaba ahaatee, loolankan oo aad u culus ayaa iminka waxaa la leeyahay Kenya iyo Jabuuti labaduba waa loo yaaba. Dowladda Kenya oo si maldahan laaluushka ayay 25 wakiil ku martigelisay magaalada Nairobi iyo Mombasa. Dalxiiskaasi waxaa loogu magac daray aqoon isweydaarsi ku saabsan isbeddelka argagixisada iyo xagjirnimada, wuxuuna dhacay intii u dhexaysay 15 ilaa 21 Febraayo ee sanadkan aan ku jirno. Haddaba aan isweydiino, maxay Kenya ku falaysaa kursiga aan joogtada ahayn ee haddana aan manfaciisa tooska ahi aysan muuqan? Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in labadii bilood ee ugu dambeysay keliya dowladda Kenya ay marti gelisay ugu yaraan 45 wakiil joogta ah ee qaramada midoobay iyo midowga Afrika, taas oo qayb ka ah tabaha lagu raadinayo kursigani. Inkastoo falanqeeyayaasha ee kuska kala aragti duwan yihiin, haddaba waxyaabaha mangalka ah oo laga yaabo inay xukuumadda Uhuru Kenyatta si xil leh
ay ugu raadinayso kursiga ay dhici karaan in ay yihiin. Haddaba qodobka koowaad ayaa ah waayahan dambe waxaa jira baaqyo taageersan in dib u habeyn lagu sameeyo golaha si majliska uu u noqdo mid wada matala beelaha caalamka. Haddaba haddii taasi dhacdo, waxaa la filayaa in qaaradda Afrika ay heli doonto 2 xubin oo joogto ah iyo 5 aan joogto ahayn UN-ka iyo ergega 20-ka bisha 11-2018. Sidaas awgeed, Kenya waxay ku riyoonaysaa inay hesho kursi joogto ah bacdama ay ka mid ahayd guddiga midowga Afrika ee soo dhisay ama soo dejiyay ajendaha golaha ammaanka. Wuxuu go'aamada ku gaarayaa aqlabiyad. Haddana si loo ansixiyo qaraar golaha waa in laga hormariyaa, ayaa layidhi, laga hormuujiyaa 9 cod oo waafaqsan qaaradda ama qaraarka dalka leh ee awoodda cod bixinta fiitooga ee aan laga daba hadlin. Wuxuu u baahan yahay dalal taageero arrimahaasi. Si kastaba haatee, dood adag ayaa ka taagan islamarkaasina Kenya bisha Juun waxaa sugaya kursigaasi qaramada midoobay. Waxaa sidoo kale sugaya badi Soomaaliya oo maxkamadda adduunka taal islamarkaasina isla bisha Juun ay tahay. Labadaba haddii lagu guuleystaa, Kenya ilinteeda ayaa da'i doonta.